بسم الله الرحمن الرحيم وعنو وناكسن داو ودميل والبوه جوكتيد كسو نوو برنامج كفلانقين تسياسة ديار رما سردونكا او حليا دانو كلاات كداو وتدمر عدد شو قضبادا قيبتان ام كوكولا وداياجد دون او حاكم دا معلومات كو سابسان تايوان او شاكتين اي كهور تكتين مراكيبتي اوغو بدنا اي ديارة دا هدقال كي دولد دا شينها wararkii ugu dambeeyay xisadda Israa'iil iyo sidoo kale Falastiiniyiinta iyo madaxweynaha Mareykanka oo warka soo saaray heshiiska xabajoojinta ee la gaaray Mareykanka oo taangiyadiisa casriga geeyay gudaha dalka Poland maxay tahay sababta iyo madaxweyne Putin oo madaxweyne Erdogan u gudbiyay codsi la xiriira diyaaradda Bayraktar TB2 qodobadaas iyo kuwa kale ayaan qaybtan ku falanqeynaya ku soo dhawow marka la mar cad show ka dib aragtidaada qodobka ku soo jeeta lana wadaag saaxiibadaada aad baad u mahadsan tahay waxaan ka hormari doonaa Putin iyo Erdogan madaxweynaha dawladda Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo kulan la qaatay masuuliyiin sarsare oo ka tirsan dalkaani Turkiga ayaa waxa uu shaaca ka qaaday codsi kaga yimid madaxweynaha dawladda Ruushka Vladimir Putin kadib markii dhawaan socdaal uu ku tagay magaalada Moscow ee caasimadda dalka Ruushka codsiga madaxweyne Vladimir Putin ayaa Erdogan waxa uu ku sheegay in shirkadda dawladda Turkiga ee Baykar ay xarun ay ka furatay gudaha dalka Ruushka si lagu sameeyo diyaaradaha dagaalka ee Bayraktar TB2 Erdogan ma uusan sheegin sababta rasmiga ah ee ujeedada madaxweynaha dawladda Ruushka uu ka leeyahay arintan laakiin Erdogan ayaa sheegay in shirkii magaalada Tehran ee dhexmaray isaga iyo madaxda dawladaha Iran iyo Ruushka in hoggaamiyaha dawladda Ruushka Vladimir Putin uu muuqday mid la dhacsan awooda diyaaradda Bayraktar TB2 ee dalka Turkiga taasi oo door muhiim ah ka ciyaartay qaar ka mid ah dagaaladii ka dhacay dhanka gobolka gaar ahaan dagaalka Ruushka iyo ciidanka dawladda Ukraine ee ka dhexmaraya ee bishii lixaad ka soconaya gudaha dalka Ukraine codsigan ayaa madaxweyne Vladimir Putin waxa la sheegay inuu ka soo jeediyay magaalada Tehran laakiin waxa madaxweyne Erdogan oo hadalkaani u jeediyay kadib markii uu ka soo laatay magaalada Moscow ee caasimadda dalka Ruushka Putin wuxuu ii sheegay inuu doonayo in shirkadda Baykar ay xarun ka furto gudaha dalka Ruushka loona soo saaro diyaaradda Bayraktar TB2 si la mid ah sida aan ka sameeyay gudaha Imaaraadka Carabta ayuu yiri madaxweyne Erdogan Madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay in dalkiisa uu ku hoolan yahay sidii uu laan ka tirsan warshada Baykar oo kaga furi lahaa dalkiisa tagay Imaaraadka Carabta kadib markii codsi uu kaga yimid xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Abu Dhabi. Afayeen u hadlay shirkadda Baykar ayaa dhankiisa waxa uu beeninayaa shirkaddu in warshada ay ka sameysanayso gudaha Imaaraadka Carabta waqti xaadirkan laakiin waxa uu sheegay in qorshaha qayb uu ka yahay waxaana uu ka gaabsaday inuu ka hadlo dalabka dawladda Ruushka. Si kastaba ha ahaatee ila xogogaal ayaa shaaca ka qaadaya in shirkadda Baykar ay doonayso inay xarun ay ka furato gudaha dalka Sotag ee Imaaraadka Carabta taasi oo qayb ka ah qorshaha la doonayo in lagu sii weyneeyo xiriirka u dhexeeya labada dowladood ee Imaaraadka iyo Turkiga. Sidoo kale shirkadda Baykar ayaa horey waxay shaaca kaga qaaday inaysan Ruushka ka iibin doonin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay soo saarto. Madaxa shirkadda Baykar Technology ayaa 29kii bishii July waxa uu sheegay in shirkadda aysan ka iibin doonin Ruushka wax diyaarada ah laakiin sababta ma aanu sheegin intii lagu guda jiray wareysi uu siinayay telefishinka CNN qaybta afka Turkiga Bayraktar waxa uu sheegay in shirkaddiisa aysan wax diyaarada siin doonin ama ay ka iibinaynin Ruushka isagoo ku nuucsaday in diyaarada aan duuliyaha lahayn ay taageerto halganka madaxbanaanida iyo xurriyadda Ukraine Dabayaaqadii bishii May agaasimaha farsamada ee shirkadda Baykar ee dalka Turkiga Seljuk Bayraktar waxa uu sheegay in burburinta ay ciidamada Ukraine ay iyagoo adeegsanaya diyaaradda Bayraktar TB2 ay burburinayaan taangiyada iyo nidaamyada difaaca ee dawladda Ruushka ay dunida oo dhan ay tusinayso tayada iyo waxtarka diyaaradan. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dawladda Turkiga ee Bayraktar TB2 ayaa soo jeetay dareenka madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, waxaana wasaaradda difaaca ee Ruushka si cad u sheegatay in ugu yaraan 45 jeer ay soo riday tan iyo markii diyaaradaha dagaalka ee dawladda Turkiga ay qayb ka noqdeen dagaalka Ukraine ka bilowday 24kii February. Jimcihii la soo dhaafay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa dhigiisa dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan wuxuu kula kulmay magaalada Sochi ee biyaha dhanka badda madow waxaana ay ka wada hadleen xiisadda Ukraine iyo arrimo kale oo ku saabsan xaaladda Suuriya laakiin in bannaanka la keenay macluumaad kale xiriira si Ruushka uu danaynayo in xarun shirkadaasi ay leedahay laga furo gudaha dalka Ruushka waxa muuqanaysa in bannaanka imaanaysa awoodda diyaaradan iyo sida loo xiiseynayo barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka ayaa dowladda wanaaysa markaana aan eegno wargeyska da defense oo ka faalooda arrimaha difaaca ayaa daabacay macluumaadka ku saabsan in Mareykanka taangiyadiisa ugu casrisan ee ugu dambeeyay Abraham loogu magacdaray gaar ahaan nooca SEBV-3 uu geeyay gudaha dalka Poland
tangiyada Abrahamis M1A2 iyo sidoo kale SV3 ayaa waxa lagu qalabeeyay laguna wareejiyay gootadii saddexaad ee ciidanka Marineska ee Mareykanka ee ku sugan dalka Poland sababta tangiyadan loo galay dalka Poland ayaa qaar ka tirsan mas'uuliyiinta difaaca Mareykanka waxay ku sheegayaan inay caawinayaan xoojinta xulafada wadamada gaashaanbuurta NATO iyo sidoo kale la hawlgalayaasha tagitaanka tangiyadan ee dalka Poland waxay ka caawin doontaa gootada saddexaad ee gaashaaman ee kooxda dagaalkaasi ay u noqdaan ciidamo la aamini karayo oo ka barbar dagaalamaya xulafada gaashaanbuurta NATO ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay militaryga Mareykanka nidaamka tangiyada SV3 waa noocii ugu dambeeyay ee tangiyada caanka ee Abrahamis sidoo kalena waa mid ka mid ah kuwa dib loo soo casriyeeyay gaar ahaan xakamaynta dabka elektaroonikada taas oo micnaheedu yahay in gantaalka ama madfaca SV3 si dhaqso ah oo si sax ah loo ridi karayo tankiyadan ayaa waxaa la sheegay inay yihiin kuwa ugu wanaagsan laguna kalsoonaan karayo ee abid la soo saara waxaana yareynayaan culayska zaadka ee ciidanka sidoo kalena waxaa dhirirkiisa u yahay tangigan 9.7 mitir balliciisuna waa 3.7 mitir waxaana u qaadi karayaa shaqaale ilaa 4 oo ay ku jiraan darawalka taliyaha xamuul iyo sidoo kale qoriga ku xiran tangiga dhinaca kalena haddii aan eegno dowladda ama jasiiradda Taiwan ayaa baahisay macluumaadka ku saabsan inay ka hortageen 66 ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee dowladda Shiinaha iyo 14 ka mid ah maraakiibta dagaalka kuwaas oo ay sheegeen in dowladda military ay haddii shalay ka sameeyeen hareeraha jasiiradda Taiwan 14 ka mid ah ciidamada badda ah ee xoreynta shacabka ee dowladda Shiinaha iyo 66 ka mid ah diyaaradaha dagaalka oo ku hareereysnaa gobolka ayaan ka hortagnay tan iyo maalintii shalay oo axad ahayd sidaasi waxa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Taiwan waxa kale oo qoraalka lagu sheegay inay ka hortageen 22 ka mid ah diyaaradaha dagaalka oo la doonayo inay qayb ka noqdaan kuwa dul heehaabaya hawada Taiwan sida lagu sheegay qoraalkan ee ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Taiwan si kastaba ahaatee dowladda Shiinaha ayaa ka soo horjeesatay macluumaadka ku aadan in diyaaradahooda maraakiibtooda dagaalka iyo sidoo kale ciidankoodaba ay waxyeelo ay kala kulmeen dowladda ama jasiiradda Taiwan tan iyo markii dowladda Tuska ay ka bilaabeen biyaha ku hareereysan Taiwan xisadada go'o dhaxaysa Taiwan iyo Shiinaha ayaa ka taagan gobolka waxaana arintu ay ka dambeysay kadib markii ay jasiiradaasi ay booqatay afayeenka aqalka wakiilada ee dowladda Mareykanka Nancy Pelosi booqashadaas oo si weyn kaga caraysiisay sida la sheegay dowladaasi Shiinaha ugu dambeyntii madaxweynaha dowladda Mareykanka Joe Biden ayaa soo dhaweeyay heshiiska xabad joojinta oo ay kala siixdeen Falastiiniyiinta Israa'iil waxaana uu ku baaqay in baaritaan lagu sameeyo waxyeelada dadka rayidka ka soo gaartay duqeymihii saddexdii maalin ee ugu dambeeyay ka dhacay gudaha dhulka Falastiiniyiinta 72 saac ee la soo dhaafay taasoo micnaheedu yahay saddex maalin Mareykanka iyo dowlado kale oo dhowr oo qayb ay ka yihiin Masar, Qatar iyo Jordan ayaa la sheegay inay ka shaqeynayaan sidii xal looga gaari lahaa xiisadda u dhaxaysa labada dhinac ee Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Israa'iil madaxweynaha dowladda Mareykanka Joe Biden ayaa soo dhaweeyay heshiiskii ugu dambeeyay ee dowladda Masar garwadeenka ay ka ahayd waxaana uu ku baaqay dhinacyadan in heshiiska ay dhaqan geliyaan sidoo kalena waxa uu soo jeediyay in labada dhinacba baaritaan lagu sameeyo dadka rayidka waxyeeladii ugu dambeysay ee ka soo gaartay duqeymaha falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka qaybtan waa nagaynta falanqaynta xigteenta aan ku kulmay